saliil duus markaa fuaad waxaan u malaynayaa wari baad ka qaadi, wari baad ka qaadi, ceeb baa kaa raaci. Haddii aad ku guulaysateen dadkii hore aad layseen, maantase indhaha laydinku hayaa, dhegahaa la taagayaa, waa la wada taagan yahay. Dibaddaanaad ka helaysaa reer Jabuuti. Mid baan u sheegayaa, reer Jabuutow, waxba yaan laynoo qarin, waxba yaan laynoo dhuuman. Sidii shalayba laynoo lahaa isagoo iyagoo gacanta ku hayo Itoobiya jiraa. Haddada aan idinla hadlayo, fuaad wuxuu ku jiraa saliil duus. Saliil duusna waa kriminaalada iyo dhulka ay dadka ku khaarijiyaan. Maxaa kolka inoo dana? Maxaan ku tashanaa dibadda hanu soo baxno? Fuaad aan dhacsanno inta ay xaajo ama aragtay xeeriyo fandhaal kala dhicin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, fuaad saliil duus baa la geeyey. Mudane madaxweyne, ma amarkaagu ku tagay amarka Ismaaciil Cumar, Caaqil Ismaaciil Cumar? Ma amarka Eta Baraleel buu ku tagay? Ma amarka maxkamadduu ku tagay? Ma amarka ninka gabood haysta Cabdilaahi Jaamac buu, Maxamed Jaamac buu ku tagay? Dee Maxamed Jaamac waa askari garanay koloneelku, laakiin yaa amarka siiyey uu saliil duus ku geeyey? Waa in la helaa avokaagiisii. Miyuu og yahay mooga? Maitr Sakariow, miyaad og tahay inuu saliil duus ku jiro fuaad? Taas waxaan rabnaa xaqiiqdeeda oo dhaba. Mudane madaxweyne, waxa aad saliil duus u geyseen eed u ciqaabaysiin wiilkaa yaree miskiinkae dulman, ma waxaad leedihiin xaq ayaan laga hadlin? Ma waxaad leedihiin qofku yaanu wixiisa iyo xuquuqdiisa u hadlin? Dee askari labaala ah oo baylood ah oo dulmi diiday weeyaan, askari labaala ah oo baylood ah oo tacaddi diiday weeye, askari labaala ah oo baylooda oo qabyaalad lagu miiday weeyaan. Markaa mudane madaxweyne, Caaqil Ismaaciil Cumarow, caaqilnimadii way soo caddaatay. Dee waxaad u xiilinaysaa wihiib? Maxaa wihiib looga hor yimid dee hadduu xaalkaagu yahay? Gabigiina laydinka hor imanaya, wihiib oo qura maah, dhammaantiin baa laydinka hor imanaya. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, fuaad saliil duus buu ku jiraa. Inta la leeyahay looyer baa loo qabtay, maaragtay garyaqaan baa hadlayaa. Fuaad wixii ay ugu tashadeen bay rabaan inay ku fuliyaan, laakiin Ilaahay kuma jiro. Tallaabo kastood qaadaan, meel walbood wax dhigtaan. Mudane madaxweyne, waan idin daba taaganahay. Xaqiiqdana dadka waan u bayaaminayaa ummadda reer Jabuuti, bixaqa haada shahr alkariim, fadligeeda bisha Ramadaan, waxaan kaa codsanaynaa inaan kaa yaree miskiinka ah eed saliil duus ku haysato sida u dhaqsaha badan inaad soo dayso. Waayo dembi male, wuxuu dhimay male, isagaa xaq leh. Xaqiisii baad diidaysaa inaad u garato. Dulmigii aad ka gasheen baad diidaysaan inaad qirataan. Waxaad ku baabi'inaysaan raadka fooshaxun leh meesha yaalla ayaa doonaysaan inaad dembabastaan. Sagaara xaar muuqan doontay aastaa, laakiin ku badbaadi maysaan taa, ku badbaadi maysaan. Ummadda reer Jabuutina way wada taagan tahay. Dadka iyagii waad kala qaadqaaday, waad kala kala ducaducaysay, qabiil iyo qurun baad dhex dhigtay, laakiin reer Jabuuti taa way ka kacayaan. Ku kici maayaan afarta aad adigu soo qaadatay ee dalka ku beertay ee doonayso inay carqalad iyo qabyaalad geliyaanna waa laga badan yahay maanta. Reer Jabuuti way soo jeedaan, wax walbina way arkayaan. Marka waxaan idin leeyahay, reer Jabuutow, fuaad isagoo baadi lagu haysto, isagoo xaqdarro gabood ugu jira, isagoo dulmi gabood ugu jira, isagoo maaragtay cadaalad la-aan ugu jira gabood, maanta saliil duus buu yaallaay. Berri maxaan sugnaa? Ma hooye meydkiisaan sugnaa, reer Jabuutow? Ma hooye meydkiisaan sugnaa? Mise sidoodii bay qaadayaanay xabaalayaan, deyleen iyaga xabaala qofkay dilaani? Mise waxaan sugnaa sidii Allaha u naxariistay inankii macalinka ahaa? Ma waxaan sugnaa sidii Jabhe loo yidhi isagoo nool soo bixi maaye markuu soo meydkiisaad qaadan doontihiin? Dee waxlay waxeedii madayso, reer aan ogahayna ma guuro? Markaa fuaad waxay ugu tala galeen ay doonayaan inay ku fuliyaan iyagaa garanaya, laakiin Ilaahay kama yeelayo mana fulayso arrintaas. Haddaad horay ugu maaragtay ay taaqtaaqsateen, ood horay dad aad u layseen, ood horay qaar badan aad ku guulaysateen, kani mudane madaxweyne waad aadi. Dhallinta reer Jabuuti oo dhanna waxaan leeyahay, dal iyo dibad, dal iyo dibad fuaad baan nahay fadhiga ha laga kaco. Fuaad qaran buu xidhan yahay, fuaad qaran buu u diiday dulmi, fuaad qaran buu maaragtay tacaddi u diiday. Fuaad Yuusuf Cali liyatno fuaad, waxa aad ku samaynaysaan iyo falalka aad ku fulinaysaan waa kuwii aad eedaysaan.
marka rajibuto waxba yaan la nasaasin waxba yaan been la ino sheegin waxba yaan la nasaaxin fuad saliil duus bay geeyeen in laba cishaba saliil duus buu ku jiraa fadhiga ka kaca fuad inagaa dhacsan karna fuad inagoo isku duuban dibadda aanu soo baxna fuad inagoo aan kala soo baxna gabood askartana waxaan u sheegayaa ciidanka waxaan leeyahay taa maanta fuad lagu fuliyey waa idiin wada taallaa horayna dhibaato waad u aragteen gallad ma sheegaysaan agoontiinniibaa dariiqa daadsan dhaawiciinniibaa la eriyaa maxaad sugaysaan ciidankow maxaad u fadhidaan maxaadse dhowraysaan dalkan inaad badbaadisaan waajib muqadasa idinku tahay dalka iyo dadka badbaadiya dalka iyo dadka badbaadiya badbaado dalkan iyo dadkani u baahan yihiin ciidankaa la hadlayaa weyrax lama hadlayo weyrax lama hadlayo weyrax waa ninka na dumiyey weyrax waa ninka halkaa dhigay ciidanka weyrax waa ninka ku taamaya fuaad laakiin weyraxoo fuaad sakariyuu lamid yahay inankaaga ibraahim sakariye ayuu lamid yahay fuaad uu ka aqoonya